todobaadkan waxaa si weyn looga hadlayaa magaalada Buurhoole gaadiid yareed oo loo yaqaan nooca bajaaj ah kaas oo isagu haatan si rasmi ah uga shaqo bilaabay magaalada Buurhoole waxaana si weyn u soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan gobolka Cayn gaadiidkan inuu ka shaqo bilaabo gobolka Cayn ayaa waxaa suurtageliyay kadib markii sanadkii hore la dhameystiray wada laamayo 1 km ah oo ay bixisay lacagta ka baxday hay'adda caalamiga ee ADDG isla markaana wadada aan dhistay kambaniga Safaricom ka hawlgala gobolada Sool Sanaag iyo Cayn wadaha gaariga yar ayaa Somali Channel waxa uu weydiisay bulshada uga dhex shaqeynaya bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo waliba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buurhoole. السلام عليكم وحنا مقالة بوه والله كوشو بدنا يا قاعدين كا نوع علوي قاعد بتشاش تا أو أدركان أو يرير والله جاي استقالة إنت بدن قبل الله دلك الشمال يا يميل بدن وكمل عالم كا عبد الرحمن وكمل دي هاي في ده قاريا عبد الرحمن مطلع صاحب حلا يا عبد الرحمن عبد الرحمن القاري حياتك أنت قاري وحكي أنا لا سعمر أيه وواحد مقالة كوشو كذي وأرمار بعصم نهيك مسؤول مال قاري نبي عيسى أيه وكاس magaaladu waxa la ku safaray hormar ah dadban baad saaran dadda marka xaqiiqda isla ka soo qaada dadka magaalada fiidu baad u kala geeyay dhacayadii kala duwan marka laamiga ay saalamiga dalamiga aad u khad qoona ka qoona oo waqna qiimihii si hore qiimihii hore dadku ka cabin jiray oo ka jibinay oo kaas dhamaystay. Bismillaah arrahmaan arrahiim. Gaadiidkan waa gaadiid loo baahnaa magaaladuna aad bay ugu baahnayd maxaa yeelay waxa waafacayaa dadka dhammaan dan yar iyo dadka xoolaha haysta oo dhammaan maxaa yeelay aad bay u jaban tahay waa wax ku soo kordhay horumarka magaalada aad baan usoo dhaweynaya anagu aad baan maalin ku waracna. Magacaagu bilow magacaygu waxa la yahay maxamed aadan gaadi seewarta baabuurta waa yaatimi waxaanu aragnaa gaadiidka loo yimid baabuurtan oo kale ما شاء الله. Thank you.